داود يال ولو حد نقد داون إنسان سومالي ناشنال تي في تلفزيون كقارن كسومالي هذا مركنا وردك دعو دوان سوغار يا وح وشجع يا إن إذا ما ذحوا قدل كسومالي هذا أربعة دي تكتاي تاريخ دو مركي هاد سيدا بيش جون سنة دا لبض كوني كوي طبعا كحل هبينا يدلين فاصل عبد الله وها هو جاميه أركار جحصدا القاعد قبل سنة برجع أفريكا دلك فاصل عبد الله يا وح وكدا عيجار كا إكس كونترول أفجوي halka oo ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya ay ku lahaayeen bar control kadibna gaari oo saarna ay joojiyeen halka oo ay ku dileen Fazul Abdallah hadaba daawadayaal falkaasi dilka halka uu ka dhacay waxa gaaray wariyaal ka tirsan Somali National TV oo nooga diyaariyay warbixintan markii ciidamada dawladdu joojiyeen waxay nimankii isku dayeen inay dagaalamaan waxaase uu awood sheegtay ciidamada qalabka sida oo ku guuleystay inay dilaan labadan in kadib markii laamaha ku shaqada leh ay baaritaan ku sameeyeen ninka ajnabiga ah lagana qaaday dhicaanka DNA ee lagu ogaado xaybta qofka waxa la xaqiijiyay inuu yahay Fazul Abdallah oo ah hoggaamiyihii Al-Qaeda ee bariga Afrika dokumentiyada laga helay Fazul Abdallah waxay muujinayaan inuu 19kii Maaj ee sanadkan uu ka soo safray dalka South Africa oo na maalinkii xigay ee 20kii Maaj dalku gal rasmi ah ku yimid magaalada Dhere ee xarunta Tanzania isagoo ka dibna safar dhulka ama badda ah ku soo galay Somalia Fazul Abdallah waxa uu adeegsanayay passport South African ah waxaana ka muuqatay dariiqii uu soo maray ninkan waxaa sidoo kale laga helay sawirro iyo dokumentiyo ay ka mid yihiin warqad uu ku saxeyn yahay Xasan Daahir Awais oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab taasoo la qoray 3 May ee sanadkan ku jirnay 2011 ka maalin kadib dilkii Osama bin Laden ciidamada Soomaajistiyaasha ee dilay ninkan argagixisada ah waxay tusaale cad u yihiin feejignaanta iyo kartida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sida ay had iyo jeer ugu taagan yihiin ciribtirka argagixisada caalamiga ah ee gabaadka ka dhiganaya dalkeena dhibaatada joogtada ahna ku haya dalka dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka dawladda Soomaaliya waxay abaalmarin u qalanta hawsha ay qaranka u qabteen si doonta askartii dishay dhagar qabay Fazul Abdallah oo qatar ku ahaa caalamka oo dhan telefishinka qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar idin la yahay inuu idin soo tabiyo wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda Somali National TV ka daawo barnaamijyo xiiso badan oo si casri ah loo duubay telefishinka qaranka Soomaaliyeed Somali National TV